بنتلان ايا كهذا شيء سفر كي مدحوينها بنتلان عبد ولي محمد علي قاس يوفتي وهو قامين ايا يكوت تقين قبل كالسناق هي مشاريع ظهر مرنيد ايا كسو عدا قبل كاسي سناق سيدا الشعب كا قبل كالسناق كل دقن ايو سو دويين هر مركا قبل كا وسير كا وزارة دور فافنتا هيدها ايا دقن كا بنتلان عبد حرس علي قرشب ايا وحا وكور بحي ارهمها سي وسير غرشب ايا وهرين تعسيو الدري سلطان حسن علي جبريل وشلي ودلي ميت كاميدا غيدا مدى كسوغن قبل كسنة قارهان ندق مدى بران ايا قبل كاسي مركا قورس إنا لله وإنا لله راجعون وعانو تعسيرينا سلطان كيكو غيريو دي مقالة دا بران سلطان حسن علي جبريل إلهي وحانو قبرينا إهلا دي يقرابة دي وكا غيريو دي iyada kale ee bulshada meel kasta joogaan ba sabar iyo iman inuu Ilaahay ka siiyo isagana uu godka u qaboojiyo ninkaas si khatar ah ayuu wuxuu ugu dhintay TC ba gashay si khatar ah ayuu dhintay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in maarta Ilaahay godka u qaboojiyo wasiir qarjab ayaa faahfaahiyay safarka madaxweyne gaas ee gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Baran iyo mashruuca xariga ka jiray iyo waxqabadkii gobolka Sanaag ee xukuumadda gaas waqtigii uu xilka hayay madaxweynuhu wuxuu halkaa u tagay waxa ka mid ah kormeer guud oo gobolka Sanaag oo kormeer ku sameeyay soo golayaashiisa la socdaan labadii gole waxa ka mid ah oo uu qabtay isagoo mashruuc qabsoontay oo dhamaatay xariga ka jirayay sida jaamacadda Maaqir qalabkii wadada dheer oo baalkeen xeer gaabo iyo eeldaahir u dhaxeysa dhameystirkeeda wadada waa la sameeyay laakiin qalabkii waxa yimi taamir koolaamiga lagu saari lahaa iyo jaamacadda Maaqir oo iyadoo dhamaatay oo deemud hadar la dhiganayay oo xariga ka jiray qaybaha oo harsan oo balan qaaday madaxweynuhu sidii loo dhameystiri lahaa sida dadka boordanka ah qaybahoodi kale sidii loogu dari lahaa jaamacadda cid walba ay halkaa uga qayb qaadan lahayd waxbarashada waxaa kaloo ka mid ah madaxweynuhu mashaariicda ka qabsoontay ee gobolka Sanaag ilaa iyo 10 ceel oo intii madaxweynuhu xilka u hayay oo qabsoontay dadka reer Sanaag waxaa ka mid ah mashruuca biyo gelinta magaalada Baran oo maartay siyaasadan hadeer socda oo sagara oo maartay aan booqanay waxaa ka mid ah ilaa 6 mashruuc oo hadeer naftigeeda meelooda uu dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland mashruuca baalkii dhaxdhiga waxa ka mid ahaa qalabka daamurka sameynaya xaruntii loo dhisi lahaa oo halkaas maartay looga sabalay gareyn lahaa wadadaas oo iyada laftigeedu sida qorshuhu yahay la rabo inay ku ekaan Barane ceer gaaba inay gaadho haddana way dhaaftay oo way socotaa wadadu inta laamigu ku socdo inta kalena way sii soconaysaa si ceer gaaba ku gaari lahayd biyo gelinta magaalada ka mid ahayd waxyaalaha madaxweynuhu iyadana maartay hadda ku socota Cabdi Xirsa Cali Qarjab ayaa waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii ugu dambeeyay si aad la isula dhexmarayay oo madaxweyne gaas ka jeediyay jaamacadda Maaqir ee Baran kuwaasi uu kaga hadlay arrimaha amaanka iyo shabaab wasiir Qarjab ayaana sheegay inaysan hadalladani ahayn sida loo jirtumay waxa weeye maalin la weyn madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay mar uu shir jiraad ku qabtay Baran al-shabaab iyo meel ay ka yimaadaan marka madaxweynuhu al-shabaab guud buu ka hadlayay gobol koonfureed wax u gaarana kama hadlin maxaan kuu sheegaa gobol waqooyi wax u gaarana kama hadlin gobol budla wax u gaarana kama hadlin laakiin mataal wuxuu ka soo qaatay dadka halkan buurtan ka dagaalamaya waxay ka yimaadeen meesha la yiraahdo dhowr meelood oo la sheegay waa run dad baa waxay u beddeleen arrintaa oo ka dhigeen madaxweynuhu wuxuu yiri gobolka koonfur galib ee dadkii ka yimid kaliya carabka ku dhuftay bay u beddeleen in la cunsuradeenayo dad adeer waxaan rabaa inaan dadka u sheego dadka koonfur galbeed ka yimi waxa weeye Puntland waa lagu soo dhaweeyey waa degan yihiin waa ka ganacsadaan waxbay ku bartaan dadka ugu badan oo businesska ku leeyahay waxbay ka dhoofsadaan dadka sida qaldan u akhrinaya waxaad akhrinaysaan oo aad difaacaysaa waa nin shabaab ninka difaacaysa marka waxaan oran karaa maaha dadka koonfur galbeed ka soo jooga dadka Facebook-yada waxa ku qoraya laba qolo midkood way kuwii laga hadlayay laftigooda inay yihiin al-shabaab yihiin waa iska dhigan dad koonfur galbeed ka soo jeeda iyo dad aan wax garanayn inay yihiin labada waxba taariikhda waxba ka ogeyn
labadaba mid kood weeye ugu dambeyntii mar su'aal laga weydiiyay booqashada gaas ee gobolka Sanaag oo ay ka hadashay Somaliland waxa uu sheegay inay booqdeen dhul Puntland laakiin aysan booqan dhul Somaliland anaga waxa weeye Puntland ee xuduud ay leedahay dastuurkeeda xuduud uu qoray Soomaali way burburday anagu Somaliland ka hadlaysa Sanaag ka hadlaysa iyo Baran ka hadlaysa kuma aanu haysano togdheer iyo berbere iyo hargeysa kuma haysana dadkaanu ka hadlayna weeye anagu cid diris aan lanahayna ku xadgudbimayno cid nagu soo xadgudubtana warkay khiyaaliga ay ku nooshahay anagu waxa maartay ka soo qaadamaynaan Jaamac Ciise Maxamuud Star TV Garowe.